ku xignow badda cas 24 tv qaar kamid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa soo dhaweeyay go'aanka ay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland ay ku dhawaaqeen la xidho xuduudaha dalka Soomaaliland waxaana qaar kamid ah shacabkani ay ku baaqeen in la joojiyo qaadka ka imanaya dalka Itoobiya maadaama sida ay sheegeen dalka Itoobiya uu ka mid yahay wadamada laga helay kiisaska ku saabsan caabuqa coronavirus kuwan qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa dawladdu xidhay waa ku taageersanahay haddaanu nahay dadweynaha dheer sababtoo ah waxa weeye caafimaadka dadweynaha ayaa ku xidhan maadaama cudur khatar ah oo caalamka wareeriyey dariskeenni uu soo galay waa muhiim in horta xuduudaheena la xidhaa marka mid kaliya meesha ka maqan dheero dhibaatadii ugu badnayna aan ka baqanay inuu sido kaasoo ajaadka intaasoo gamcood baadeero soo maraya kul gamcood buu soo maraya oo nooc walba leh soo maad gara marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo Muuse Biixi Cabdi in jaadkana lagu daro waxyaabaha la joojiyay isku socodkii iyo magaalada meel wada fadhiisigii iyo kulankiiba maadaama la joojiyay ba halkaana waxaan codsanaynaa in laga joojiyo dalka inta cudurkaasi baxayo ee dhul caalamka laga cirib tirayo dawladda Soomaaliland ay xidhay xuduudantii jaadka soo galayay maadaama jaadka oo dhibaato weyn ku hayay dalka marka horeba iminkana halkii laga keenayay uu ka dhacay xanuunada coronaviruska uu lagu sheegayo inuu ku badan yahay waa weeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin ma laa dilaa xariij xuduudii ka hala naga xiro waa weeyaan marka horeba waa yahay dhibaato weyn bunagu hayay waa soo dhaweynayna arrintaas xuduudda la xiro ka hortag xanuunka ama xuma laakiin waxaan la yaabanahay waxaan macna dadka u lahayno qaadkii oo dadkii dhibay oo haddana soo galay xuduuddiina way xidhan tahay jaadkiina uu soo galay wixii kale oo dhan haba yaraatee dee waa laga xidhay laakiin jaad lagama xirin warna jaadku ma muqaddas baa wuxuu maqli jirnay gooniskutaagga Soomaaliland waa muqaddas jaadkiinaba muqaddas kalu noqday waaye dowladda Soomaaliland maan fariinta u diraya balaa ka soo jawaabaan waxay jaadka xuduudda la xidhay uu uga soo galayo ayna ka soo galaynin laakiin bahalkaasi dhib uun dadka ku haya uu soo galayo wixii manaafacad laana soo gelin bal dowladda ka jawaabtaa anu taas dowladda aan u diraya bal jaadku wuxuu ahaa dhibaato lagu hayay marka haddii xuduudii la xidhay way fiican tahay qaadkana lagu daro yaa isagaaba ugu dhibaato dadka dhan uu gaaray isagu meel kastana uu yaala meelaha la isugu imanayaan isaga ugu badan marka waxaan leenahay ha lagu daro qaadka kow ha laga dhigo marka haddii laga maarmi waayo ninkii ka maarmi waayo xaggiisa ha ugu tago qaadka jaadku waxa joogsanaya maaha xuduudeennuna way ballaadhan tahay Soomaaliland iyo Itoobiya marka uu soo wada dhinaafayaa uu soo galaya kii diyaaradaha ee la joojiyey baaba la joojin kari waayo macdala inagoo cagtiyo dhulki iyo dameero ku soo wada qaadayn marka la iska daayaba oran lahaa wax kalena dhaqaale kalena ma haysato Soomaaliland cashuurteeduna intaa ay jaadkayba ka heshaa jaadka ummad dhan baa ku nool oo waxa weeye bulshadeennu way la qabsatay laakiin maanta xanuun maadaama uu jiro jaadka in la joojiyo muhiim marka xaqiiqada laga hadlo waxa weeye xanuunkani hadduu baaho waa la garanayaa hadda meel walba uu raacaya meelaha ugu muhiimsan ee in la qabtaana waa jaadka weyn iyadoonan cidba loo jeedin waxaan u leenahay ha la joojiyo inta caafimaad la helayo ummadayada lagu badbaadiyo ana la naga xidho waqtigii intaa markay dhamaatana ha loo soo furo Jamaal Cumar Tubeec telefishinka badda cas 24 TV magaalada Boorama.